بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دبادا قضبا ورقا ودور كرون بيلو علادة يكود احمرتي ديگانو كترسن قبل كنوغال ايا ما انته هشيس رسمي اكود كالسي احدي مغالة قرو بي احرون تمامل كبلدن ايا دو دقالة دا سيود حي بيلها سينا يسببين خسارو يسوكو جرا دمشي يوداوا وزيرو كترسن حكومة دا فدرال كصومالي ايا عاش شرف اسمي يي الله نحريسي قويس كا مرحوم محمد سليمان توبيع ودوان لغو آسي مغالة دا مقدشو يغو غو تعسيي مرحوم كا غيريد كتميد قرابضا مسؤولين كترسن شركة دا إزغارسين تهرمود ايا ماان تصوب بندقية وحقبت كي سند لها ها اي شركة دا يغو صدو كلانا كور بحيي مدد سند كي هدو حيابه وقبصو مي مدحوينها سومالي لان أحمد محمد سينايو ايا ماان تصيد ديران لغو سودو بيي مغالة دا برعو يسوغو هالكاسينا وكاقب غلاي مناصبات دا اي كوكال انجبين ايان اردي وحكا باراتي ميد كمدا جامع ده كويا لامقالة دا برعو ماامولكا قوبالكا بنادر ايا شيغي اي ان ديگمدا كاران لغي هرقلين دونو مشاريع وحبرشو العقلانا ما داما اي كو قوليستين سوغي دا امانكا كدي مركي ماانتا وهالكاسي بوغداي قدوميها عصوب اي قوبالكا بنادر اخباراتكا عالم كانو وحا قوة وين dowladda ruushka ayaa uga digtay mareykanka iyo dowladaha yurub inay cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan hadii cunqabteen lagu soo rogo dalkaasi ruushka madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Siinaayo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Burco iyadoo sidoo kale madaxweynuhu u dhagax dhigay xarumo waxbarasho wuxuuna ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jabinayeen arday wax ka bartay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Burco wariyeena magaaladaasi nooga soo warama Cabdiraxmaan Abu Raas ayaa warbixinta warkan inoo soo diray madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan ayaa xadhiga ka jaray mashaariic kala duwan qaar cusubna dhagax dhigay madaxweynuhu waxa uu horeyn xadhiga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada gobolka Togdheer oo ay maal gelisay wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland intaas kadib waxa uu madaxweynuhu cabiray dareenkiisa maadaama uu ay tahay markii ugu horeysay ee qasri saaw bilicsan laga yaqleelo magaalada Burco xasanayaan furama halkan guriysteed askan oo muddo badan laga shaqeynayay furcan u baahnay maanta la aragno inuu wax weyn oo qiimo qaadan inuu yahay aad iyo aad u fiisu wanaagsan oo raaxada uu saxna xalayto aad iyo aad sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa uu goob fogaaray kala hadlay kumanaan qof oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco isagoona uga waramay horumarka ka socda dalka iyo ujeedada safarkiisii uu ku soo maray gobollada dhaaxeebta Soomaaliland Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillaahir Rahmaanir Rahiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدويناها مدويناها مير برعو عادي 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 بكم عدن الله سيد القيمة يقال عدن سعد ويسن تاسو عدن الله وحافر حدو النوع إن الديشن إن المسوري إن قول البطرة الكاملة qayba badan hore loo tagin madaxina tagin cid kale loo tagin oo maanta ku faraxsanayd ee arkaan madaxdooda oo timid waxaan mashaariic baan u soo furay waan dalkaan uga warranay dadkaan uga warranay ummadii dalkii dadkaan isku xirnaa ilaahay waxaan ka baryayna inagu guuleeyo meel aan joognaba idinkana aad iyo aad baan ku mahadqayaa soo dhaweyseen idinkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxa saab tagaynaa sida soo dhaweyntaad soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baan ka mahadcelinaa sida caadada iyo dhaqanka idin ahayd aad baan u mahadsantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xadhiga ka jaray wada laamiyo cusub ay maal gelisay dowladda hoose magaalada Burco taasoo dhex mari doonta bartamaha magaalada Burco wadadaasi hareereeda waxay soo dhoobay kumanaan qof oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco kuwaas oo ku dhawaaqay erayo soo dhoweyn asxaabyo mashaaradna ku sii galbiyay madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dhagax dhigay wada laamiyo oo laga soo bilaabayo afaafka hore jaamacadda magaalada Burco maadaama ay jaamacaddu ka baxsan tahay magaalada wadadanina waxa maalgelinaya dowladda hoose magaalada Burco
سيكستما عطي قطبضن يوساكا مدحوينة عيش مريدة صومالي لان أحمد محمد محمود سيلان يوشي دي تدوينة عكونا غير مقالة وبرعايا نغونا يسا قطبض دي شنال يوشي دي تدوينة عكونا غير مقالة وبرعاتانية ينتي حلك اللو سيكستما عطي قطبضن يوساكا مدحوينة عيش مريدة صومالي لان أحمد محمد محمود سيلان يوشي دي تدوينة عكونا غير مقالة وبرعايا نغونا يسا قطبض دي شنال يوشي دي تدوينة عكونا غير مقالة وبرعاتانية ينتي حلك اللو رأي سندي اللبضي يكون يطبنكي مدحوينها سومالي لان يوفسدي بلار نيري هو قامين ايا ايا ماان تكا قيب غالي مناسبة دي قلين چبين تي ارديرا چاما عادة مغالا دا برعو ارديرا قلين چبين ايسا اي ترل دميد بقول ايا لواتن يوكو اردي اوغو هرين وحال قاسي سي ورچير اوغا هدلي كو دوميها چاما عادة مغالا دا برعو يو وسير كو سارد دا وحبر شر سومالي لان وحان اي كو الربين سويال كي تاريخي راي سومر تي چاما عادة مغالا دا برعو يا قيمة هاي لاي راي وحبر شدو إنو كم دحا سكندري جامعة دا إنو كدقنا إعمود لولين تلي وأبدالي وهو ريسي مرلبات كي يانو إذن لو مالي معلم بو نقضى وإنتانو دابري وحبر شيء دبد عانو قبن مدوك قبن أيو مقرن سمرتو معلن هذا runtii maanta waa farxad weyn inaan hor joogno 122 arday oo burco ka qalin jabiyay jaamacadda burco oo u diyaar ah inay hawl galaan waxaan isqabilsiinayaa madaxweynuhu wuxuu soo maray xeebaha Soomaaliland oo ay ka jirto baahi iyo dhibaatooyin badan oo ardayda halkaa qalin jabisay maanta ku wax ka qaban lahaa ay yihiin horta niyadiina waxaad gelisaan inaad waddanka u shaqaynaysaan oo dadka aanu soo aragnay ee u baahan weliba kuwa la yidhi community development ayka sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay iyo ku jira jaamacadda magaalada Burco gudambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland waxaan u habaliyeeyay ardaydii qalin jabinaysay hadda aniga iyo waqtiga ballaadhe ila socdaba inaan ka soo qayb galo xafladda qalin jabinta ee jaamacadda Burco waxaan aad iyo aad u hambalyeelinaa ardayda halkan qalin jabisay iyo macallimiintooda iyo staffkooda aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeelinaa تعلمتوا وينوغنا اي ووح قيمة وينغونا تتكبر يقاد بقاء واحد دوليس كل دافتا وحبرشو وقون تعليم وحقرد وحقرش دبا لس كل دافا تلك وحا بدبالية اما بدلة اي وحكا بدلة نوشيسة وادتك وحبر توي وقونتي علم بقاء فقر دا كسو كردية وي تلك وادل معتا الله تلي ارباها سيكستبها اتي ma markii ugu horeysay arday ka qalin jabiso jaamacadda magaalada Burco dufcadan ayaa ahayd dufcadii saddexaad Ibrahim Faarax Diiriye Kalsan TV Burco